قار كميدا قيبها كلا دواني بلشدا مقالدا قبيلة يأي يسوكو صوب حي بنام بحياي كيسو هرشيدان حريق السياسي محمد عبد الله جامع بوخ او مالين كلا بعد كحران حبسي قدحي مقالدا قبيلة سياسي محمد عبد الله جامع بوخ ايا كتر سنا حسب معارض كوضاني بلشدني الله الله يقيبك كميدا ورباهين تا ايا قو باقا ادكستو كلوك لحريقي سين سيدا وقو داقسيا بدان عريان حرية ديسا حد عدي الكودي هبين لما ساقو مهري ديسا چوغا انا رنتي عدم بوليسو يمادين عدم دا بوليسكي ويمدي وحاويان دا عدم الله عران كرو معناها وحاويان قف كل يسو قبلايان رنتي واي كبال عرنيد سي ارقاق حساء وان رنتي معناها يساقو او دن بفراها كله چرا اما هاول كلا او دباتو او كلا او چرتاني چرين ايا رنتي عدم كبوليسكو سو قبتان معناها اوچيدا الله اوچيدا او حرين يهي ايا وح الله وحان كو سبابينو ايا دن بفراها كله چري رنتي مدن بچرتو برا سابقا قبالكا gudoomiyaha degmada iyo cid kasto iyo xukuumadda dhexe iyo cid kasto oo ay khusayso runtii waxaan u sheegnaa in xurriyadiisa loo soo celiyo maxamed abdullahi jaamac boqh in maxamed abdullahi jaamac boqh loo soo celiyo xurriyadiisa sida ugu dhaqsaha badan leh in siyaasi maxamed abdullahi jaamac boqh oo xalay ma habeen hore saacadu markay ahayd kowdii ciidamada xoogiisa ay ka qaateen meheradiisii wax alliye wax lagu qaadiyo wax lagu xiritoona aanay jirin shalay iyo maantana aanu sugeyna bal in ninka ayna ka wax lagu haysto iyo hawliisa aanu ka dhul sugno ilaa maantana aanu ilaalinayna sharciga kala dambeynta dalka waxan weynin wax kaliyo ninka lagu haysto iyo wax loo dee haysto meel dambiyo cadayno maanta lagu hayo marka madaxweynaha waxan ka codsanayna si ugu dhaqsaha badan leena xurriyadiisa loo soo celiyo cabuuradana dadka laga daayo halka hadii maxamed bari ka badan bay la soo deewaayo wixii la ka dhacay xirtaanka lagu sameeyay xirtaankaas oo ka soo horjeedno oo aan aragno inaanu cadaalad ahayn hadda siyaasigu waxba ma sameeynin wuxuu ka hadlay wax jira oo dalka ku jira buu ka hadlay marka madaxweynaha sharafta leh iyo dalka waxaanu ka codsanayna mas'uuliyiinta dalkaba inay muwaadin ka xurriyadiisu soo celiyaan sa ugu dhaqsiya badan leh annagu ah dadkiisi oo cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku falayna halka ka dareyna in la soo celiyo xurriyadiisi حمسي عبد الرشيد شخدريس MMTV مقالة قبيلة حرطة قبل كقبيلة